وإن سلام دمان خيارات ميلول بانجوكتان markale iyo muuqaaladii taxanaha ahaa ee laga baranayay ganacsiyada goodaha traders oo ku saabsan binary and digital options sidoo kalena aan horey idinku soo sheegay waxyaabo badan oo ganacsigan ka mid ah inaad faa'iidaysan doontaan idinka oo free of charge ah ama aanan u baahanayn aad ku tirsanataan mar walba so muuqaaladeenii ama taxanaheenii hore waxaynu isla soo qaadanaa ama isla fahnaa waxyaabo loo yaqaano suuqyada qaybo kala baxaan waxaynu la soo faa'iidaystay ama iska soo fahnaa waxyaabaha loo yaqaano candlesticks waxaan soo faa'iidaysanay waxyaabaha loo yaqaano indicators muuqaalkeenu u dambeeyey oo aan ku dhiganay indicatorska iyo marka la galo indicatorka sida loo analyze garan karo inkastoo indicatoradii waxaan oo dhan aynu maalin walba cashir gaara iyo indicator walba qiyaastiisa aynu wada faa'iidaysan doono waxaynu caawa sii faa'iidaysanaynaa wax habeenkii macnaha videogeenu u dambeeyey ku faa'iidaysanay wax loo yaqaano support iyo resistance caawa waxaan dhigan doonaa wax la yidhahdo ITM iyo OTM maxay yihiin waxa ITM la yiraahdo muxuu yahay waxa OTM la yiraahdo OTM iyo ITM intayna gelin waxaan sii fahmi doonaa resistance zone iyo support zone oo ay wax yar ka dhiman yihiin inaad fahamtana ay muhiim tahay so resistance zone iyo support zone marka aynu galino hore waxa idinku soo sheegay wax la yiraahdo inay yihiin ay muhiim tahay breakable resource waxaan asaanka ama waxa linkkaas aad aragto waa support zone oo mar walba hoos u ka soo noqday resistance oo loo jiri karo xaggan waxa la dhahdaa markaad focuska oranayso markaad focus ku jiidayso focus here waa support waxaad haysataa resistance baad haysataa supportka dhinaciisa buu ordayaayo sell baad galaysaa waxaan idiin sheegay lacagtiina inaad sell baad ku gali kartaa down trend iyo waxa jiri doona upward trend downward trend iyo upward trend oo ah iyagu meesha uu suuqu jihada u haysto suuqu jihada u haystaa markastuu support soo taabto uu resistance soo taabto support ku taabanaya resistance dambe dheeraanaya support ka dambe uu ka gaabanaya kii hore micnaheedu upward trend uu sameynaya ama suuqaasi kor buu ordaya ama ka hoosa markuu taabto ka sare yar soo taabanaya hadana ka hoosu supportkii buu xoog taabanaya hadana kii sare yar taabanaya waxa la raadaa suuqa waa downward trend ama sideways trend wax la raadaya jira waxa loo yaqaano markaad strategy-gaaga ama xeeladaada ganacsanaysa ku isticmaasho support iyo resistance 20 times baad ka khibrad iyo awood badan tahay inaad ganacsigaaga ku guulaysato marka aad ku ganacsanayso keliya inaad labadaas ka saartay suuqa u raacdo mar walba waad ka chance badan tahay ood ka faa'iido badan so waxaynu eegno supportka iyo resistance waxa ay idin sheegay supportkii waa markuu kor ka soo baxo ee uu hoos u soo socdo gidaarka uu ka soo noqdo marka uu hoos ka bilaabno kor tagayna resistance uu wax kala okay downward trend wuxuu yahay downward trend waa distance line u dhaxeeya support line-ka iyo resistance kaasoo u socda dhinaca supportka mar walba in badanna soo taabanaya resistance marka uu hoos ka yimaado ee uu kor u socdo resistance u socdo trendkuna waxa la yiraahdaa upward trend oo suuqaasi kor ayuuba u jeeda so waxaanu eegno hadda suuqan aad arkayso kor buu u socdaa trendkaasi buu socdaa hoos buu ka socdaa kor buu socdaa buy-ga ka badan sellka okay sell iyo buy maadaama uu sellkii buy uu ka badan yahay wuxuu la odhanayaa waa upward trend wuxuu badan yahay gidaarka hoosu markuu soo taabto kasarooyin badan gaaraya haddana ka hoosu soo yar taabanaya kasarooyin badan gaaraya breakable buu iska gali karaa laakiin maxaa la yidhahdaa upward trend kan kalena maxaa la yidhahdaa downward trend waa markuu cagsiga taa u yahay okay aynu dhaafno marka waxaa la yidhahdaa OTM iyo ITM OTM iyo ITM ITM waxaa la yidhaahdo OTM waxa waa out of the money marka aad lacagtaada dhigto position aan ku habboonayn positionkii aad lacagta dhigaysa oo muxuu yahay isagoo suuqii hoostiisii aan dhamaysan baad lacagta dhigtay oo tiri abuga suuqii maba soo taabanba gidaarkii oo qiyaastaada qaldan OTM waxaa ku jirtaayo suuqaasi macnaha 50-80 qofka sooni leh uu bagali karo OTM waxa la yiraahdaa adigu ma gartid okay OTM iyo ITM maxay kale OTM waa marka out of the money position and position kaga hayn bad lacagta waa lost dealkaasi uu kugu sii socday kadib gidaar uu ka soo noqonayaad gashay markuu galo waxaad sameynaysaa gidaarkii ha dhamaysto ha soo dhamaysto adigoo trade-kii kugu socdo ha dhamaysto trade-ka labaad tii raaco buy marka raac laakiin sug haddaad sugi kari weydo OTM kugu galo loss bill buu noqonayaa which means inaad ITM heshaad u baahan doontaa ITM-na waa in the money waa meel qurux badan intaad gasho suuqii kor kula tago muxuu kula tagayaa
xaggan aad ka gashay xaggan aan ka galay iminka meeshaasaan yidhi ma sell baan ku analyze garay indicatorka waa sell muu dhamaystay sellkii maya okay ma dhamaysan haa bal haya aan ku eego $10 oo sell $10 baan ku eegay waa OTM analyzingkaygii maxaan ku eegay gidaar ma soo taaban maadaama uuna soo taaban waan ku eegay maxaan ku eegay suuqa candlekii baa ii sheegay indicatorkaygii baa ii sheegay inuu OTM yahay OTM-kii maxaan ku galay kalsoonida waxaan ku galayaa kalsooni taasoo ah dhiilkaasi ma kor buu igu baxay mise hoos candle baa ii haray candlekaasaa go'aaminaya hadduu weli dhammaysan ouna selkiisii dhammaan selkii markuu dhammaado iminka in badan waa inuu hoos wakaa wuxuu isku bedelay ITM mobiladiina way idiin sheegi doonaan ITM iyo OTM sidoo kale chat supportka halkan ku jira idiin sheegi doonaa OTM iyo ITM oo ragga professionalska ku jira OTM waa lost tail ITM-na waa positionka ugu quruxda badan ee laga galo markaad position qurux badan hesho naftaada bar isku day inaad OTM-ka iyo ITM-ka kala si aad adigoo ku base garaynayso support iyo resistance maxaa halkaa ka faa'iiday waxaad ka faa'iiday hadda $10 aan galo OTM in the money ITM wuxuu noqday sell baan galay sellkii muu dhammaaday miima dhammaan maxaa laakiin kaga qurux badnaa positionka haddaan ka geli lahaa surely hoos buu ahaanaya kan maxaan ka galay hoos buu ahaanaya sariirka ku xiga waa inuu hoos candlekaasi sii haysta waa OTM meeshaan galay meel qurux badan because of indicatorkii baa hoos afka u jeedinaya kalsooni adoona wadan ma gelaysid waxaa loo yaqaano ITM iyo OTM ma gelaysid kalsoonidaad ku galayso iminka haddaa idhaahdo ITM baan galaya ama OTM baan galaya OTM-ku halkaasun baa ka galo maan hubaa in iminka halkaas supportkii uu taabtay ama uu hoos soo taabtay may because of ma dhamaysan gidaarkii ma soo taabtay halkaas supportkuu soo taabtay may buy baan xaggaa ka galay candlekaasaa signal bixinaya buy baan galay buydii baan ku jiidaya ma OTM baan mise waa isweydiinaya ma OTM baan mise waa ITM ITM maaha waa OTM because of iminka supportkii sideways wuxuu galayaa candleskii sideways trend buu galayaa dhinacna uma socdo sideways trendku muxuu yahay sideways trendku wuxuu yahay waxaa idiin soo sheegay upward trend iyo downward trend inay jiraan sideways trendku waa kan muxuu yahay labada dhinacna uma socdo mar walbuu sideways trend yahay suuqa ka yar baxa adigu ma garin kartid binary and digital optionska adoo forex ku trade gareeya xitaa waad ku qalqalisa ka yar bax waxaad sugtaa trendku inuu dhinac u jeesto because of waa easy inaad analyze gareyn karto jihada suuqa adigoo og mar walba waxaad eeganaysaa suuqu dhinac u badan so hadda muxuu weli isku hayaa dhinac buu isku haya tee qurux badan kana qurux badan sell buy sell buy waad iska sugaysaa buygaas inuu dheer yahay so kuwaasoo kale ayaa adiga kuugu fiican buy intaa yar haddaad ku dhex khasaarta dhexdeeda weli buy baad usii raacaysaa because of suuqa up haysto candladii indicatoradii ayaa inoo tilmaamay buy badan maxaa faa'iiday waxa la yidhaahdo upward trend wuxuu yahay iyo downward trend OTM-ku waa position qurux badan inaad lacagtaada dhigto ITM-ku waxaan jeedaa OTM-ku waa position dhex bartan isagoo safarkii bilowdona dhinac u dhaqaaq oo dhinacana dhamaysan dhinacana kasoo wada dhammaan ayaad gashay so ma hubtid dhinaca u jeeda laakiin eego meel qurux badan sidaa hore idinka muuqata OTM waxay yihiin iyo ITM waxaan idinku soo sheegayba aad ugu fiirso adoo u fiirsanaya waxaad arkaysaa OTM iyo ITM ninka OTM-ka candlekii halkaasaan galay in yar buu socday halkiibuu igu soo noqdo buy u dhamaysan waayo ITM-kiina buy baan galay intaasoo dhan buu kor haystay halkaasuu ka xidhay waxaad arkaysaa inaad meel qurux badan ka gashay tariifkaaga si qurux badan u gashay kama baqaysid xitaa waxaad ku galaysa kalsooni wax yaraado aad kusii tiraad garan karto so waxaan idiin sheegay sida IQ option loo samaysto fadlan samaysta sidan waxyaabaha idiin sheegayo tijaabiya videoska soo ceshada subscribe there si aad videoskayga maalin walba u karto adiga oo ku cusub haddii aad ku cusub tahay haddii kalena la soco si aad ugu codbashato zoom iyo sessions live baa jira kuwaana kusoo qayb gal si aad live-ka noola socoto marka aad updated noqoto eed waxaan aan hadda dhigayo ka faa'iidaysa ayaa aynu cashirka sii gudubno cashirka markaan usii gudubno waxay sheegayaan cashiradu entry iyo exit point entry point iyo exit point waxaa yidhahdaa jira entry point waa maxay waa positionka lacagta ka gasho exit point-kuna waa meesha ay positionka lacagta ku dhamaato waxa weyn the area you click on higher or lower meeshaad ka go'aaminayso suuqaasi buy tegaya sell tegaya suuqa intuuna xidhmin
line baa jira line-kaa ka hor ma iibsan kartid ka dambaysa ma iibsan kartid suuqaasi timekaasi uu dhacaya timeka la iibsaa lagu odhanaya so maxay yihiin entry point iyo exit point entry point-kaaga hagaaji entry point-kayga waxaan ku hagaajisanayaa aniga oo isticmaalaya timeline-kaygaan odhanaya 2 daqiiqaan trade-kaa galay ama waxaan odhanaya 1 daqiiqaan trade-kaygaa galay trade-kayga maadaama aan 1 daqiiqo galay waxaan sugayaa ma buy baan galaa mise sell suuqii wuu iska jiigo haystaa entry point waa kan oo ah inaan sell halkaa ka galo okay entry point waa halkaa imkaan ka galay loss deal win deal adigu inaad go'aamiso waxaad kusoo habeynaysaa cashirka macnaha intii information-kan hadda kusoo siiyey suuqaasi inuu sell u socdo ayaan u galay entry point waa intaanu meeshaasi timeka qaday dhammaan ayaan galay okay maxaan sugayaa exit point-ka lacagtayda halkay ku baxayso inaan loss gareeyey inaan win gareeyey exit-kaasaan sugaya maxaa intaan exit-kaa sugin eegaya line-kii aad lacagta ku analyse gareey ma kor dhow dhaafta mise hoos waxaad ku adigu u gashay bay ku xidhan tahay haddaad kor u gashay korkaasina u socoto analyse gareey hadday hoos u gashayna ood isu gashayna wixii line-kaa dhaafsan ku analyse gareey iminka entry point-kayga maxaan geliyey sell baan geliyey suuqiina halkuu socdaa dib buu u noqdayo kor buu u baxay okay maxaa halkaa ka yimid loss deal oo ku saabsan meesha la yidhahdo resistance zone-koona laga tirigelin resistance zone-kii kama tirigelin markaa loss deal baa soo baxay entry point-ku waa muhiimadda aan idinka leeyahay fahamto entry point-ku waa halka lacagtaada ka gashay exit point-kuna waa halka lacagta kasoo baxdo result-kii ah halkaasaan lacagtayda geliyay okay suuqaa inuu hoos intaa ka hooseeyaan analyse gareeyey suuqiina muxuu sameeyey position-kiibuu kor uga baxay position-kii maadaama uu kor uga baxay lacagtaydii loss bay noqotay si aan u noqdo win waa inaan raadsadaa entry point qurux badan oo ku saabsan lacagtaasi meela gashay imika meel dhexaan ku galay maxaa idiin sheegay meel dhexa haddii lagu galo waxaan idiin sheegay meel dhexa dadku gasho OTM ujeedaadu waa OTM waa out of the money lacagtaasi xitaa haddaad win garayso halis baad ku win garaysaye waa waxyaabaha kugu candoonaya inay emotionskaagu isku bedelaan iska ilaali mar kasta oon galayo tradeskayga waad la socon doontaa meeshaasoo kalaan ka gala haddaan bay galayo sel haddaan galana kanaan galaa anoo ku analyse gareynaya labada ama indicators okay loss deal buu noqday ama win deal buu noqday entry point exit point waa kuwaas entry point iyo exit point waa kuwan hadda idinla wadaagaya entry point xaggaa maxaan ka galayaa sorry muuqaalkaygaasi halkaas ka xumaaday haddaa idinku celinayaa entry point-kaygu halkaasaan rabaa inaan galo aniga oo doonay lacagta inaan buy and sell okay time frame wax yidhahdo ayaa dooranaysa before the entry point waxaan idiin sheegay entry point-ku inuu time gaara leeyahay timekiisaan dooranaya 2 daqiiqaan labadii daqiiqa inaan galo waxaa ii diidaya waxa la yidhaahdo indicators iyo dhexbartan jooga iyo maxaan ku idhahdayey waxa loo yaqaano maxaan ku idhahdaa hagan waxaan ku idhahdayey waxa loo yaqaano entry point-ka position-ka quruxda badan ee ilaashanayso position-kaasoo noqonaya inay hoos ka bilaabanto iyo inay korba u bilaabmaan okay lacagteeda markaan galay hoostaasaan galayaa si aan kor ugu analyse gareeyo muxuu hadda ku jira resistance zone buu galay ama sideways trend weeyaan waxaasi waa wax yar oo iska yaala sell iyo buy midna u geli maysid waad iska sugaysaa inta uu dhinac u jihaysanayso sidan oo kale inuu hoos usoo jihaysto iyo inuu kor u jihaysto hadda muxuu halkaa ka sameeyey sellkaan dhalin uu sameeyo rabaa hoos buu soo noqonayaa buyna uu u socon karaa laakiin yeersu jihadaada lacagta entry point-ka xagganaad dhiganaysaa xaggaasaad dhiganaysaa markaad buy galayso markaad sell u galaysana xaggan baad dhiganaysaa so waxaan filayaa in la fahmay out of the money iyo in the money close position iyo open position waxay yihiin hadda lacag inaan dhiga haddaan rabo waxaan eegayaa indicator-kan ma dhamaysan safarkiisa xaggaa sare inuu kasoo noqdo support soo taabto resistance soo taabta iga qurux badan ama uu support hoostan kasoo taabto si aan u helo ITM laakiin iminka maxaan galayaa intuu dhexdaa ku jiro OTM haddaan galayo suuqaasi iminka afku soo jeediya indicator-kiisii wuxuu ii sheegay laakiin OTM buu ku jira buy buu inuu kala rabaa sell inuu kalanuu rabaa candle-kan haddaan ninka dabeecadiisa waa idin bari doonaa inuu sell u noqdo qurux badan yahay candle-kaasi oo sell bilaabo si uu sell u bilaabo meel qurux badan oo ka raaco oo ahayd meelahan ayaa aniga igu fiicnayd si aan u helo maxaan ku idhahdaaye OTM iyo IT position-kan lacagta dhigaan ee idin tusaya position-kan lacagta dhigay hadda waa kaa yar ee meesha adag ku jira muxuu markaa noqday
OTM si aan u galo ITM kaasaan eeganaya ma ku qurux badan yahay ITM waa maya out ka joog iska samir miisaan baa kaa baxaya maya taankaaga noloshaada in badan baad soo khasaarisay ama aad kusoo lumisay waxaad jeclayd ama aad ka faa'iidaysatay inta kuu hadhayna kaga faa'iidayso aqoonta inaad kaga faa'iidaysato samir okay socodda maxaan ku yidhi OTM baa jira OTM-kii OTM baa weli jira aniga hadda idiin galay laakiin OTM baa weli jira ITM si aan helo iyo OTM supportku waa inuu meel qurux badan safarka ka bilaabo gidaarkani markuu dhanka greenka ka sarreeyo ayaan ITM helayaa hubo inuu downtrend galay baalkaas ama uu hoos u jeesanayo geeskiisa waxaan filayaa videoga idinku celiyay because marka hore ayaan si fiican idinku sheekeynay inaad fahanto ITM close positionku markaa ay idinku celiyo close positionku waxa weeye positionka intaa ka horeysa lacagtaydii galay xagga cas intaan u gaadhinna waa ina lacagtayda win aan ku helo ama loss marka halkaasaa la dhahdaa close position entry position iyo exit position waxaan rajeynayaa fahamtay entry position iyo exit position waxay yihiin gebi ahaanba videoska dambe soo socdana waxaan rajeynayaa ka faa'iidaysata adigoo ku saleynaya sida aan kuu sheegay waxyaabahan kuu sheegay sidoo kalena ku cesho videoska si aad u fahamto OTM iyo ITM caawa intaas ku joogaan system support aad soo dhigatay waxaa la yidhahdaa OTM iyo ITM entry position iyo exit position baa jira maadaama una forex waxaan ahayn positionkaad ka galaysaa go'aamiya adigoo ku saleynaya trendka halkuu socdo supportka halkuu socdo indicatorka halkuu socdo waxaba aad isku saleynaya hadday intuba jawaab saxa ku siiyaan sell buy adigoo kale ma isku dhex soo socdaa don't waxba lacagtaada ku taalo haddaad xitaa practice ku jirto iska sug haljeynina cashirkaana cashirkeena xiga iyo waxaa la dhahdaa wuxuu noqon doonaa tradeska sida loo sameeyo iyo IP optionka sida loogu sii dhex jiri doono insha allah haljeynina faa'iidaysatay waxaan idin rajeynayaa guul